markaan yimaado mar kale guddoomiye soo dhowow waxaad guddoonsiin doontaa idaacadda ugu fiican sanadkan 2019. بسم الله الرحمن الرحيم وحنو يريا إذا عدى وقفي عن سنتك لباطن تبني السقال إذا عدى كل مية وحنو ما أدعي مية أسود وادان إذا عدى كل مية وفي وقاداي idaacadda kulmiya nin gaaban ay soo dirsatay oo koofi gashan waa cumar tiijar. Gudoomiyaha mahadsan tahay, adiga waa ku fasaxaynaa, annaga iyo raadiyo kulmiya isku haraynaa. Ayaa bal soo dhow cumar tiijar. Aad iyo aad uga mahadsantahay Cabdiqaadir Maxamed Faarax Duul yar horti uusan idiinka ban waa macalinkayga asa naftigayga waay wuxuu ku sheegaa gaabi igama dheeraada saas daa iraado midda kale koofida bidaar maahana tinta xaytabisanagoo ku hadlaya magaca maamulka howlwadeennada iyo dhammaan shaqaalaha radio kulmiye waxaan marka ugu horreysa u mahad celinaynaa Allaah subxaanahu watacaala fursadda loo siiyey inaanu mar kale sanadkii labaad noqonno horyaalka idaacadaha magaalada Muqdisho. Waxaan jeclahay laba eray inaan ku darsado anagu siin doona. Radio Kulmiye waxay had iyo jeer albaabada u furtaa arrinta ku aadan wadatashi iyo waxaanu soo dhaweynaa cid kasta oo fikir saliima bulshadana u haysa, dalkana u haysa. Waxaan maalin walba nala soo xiriira bulshada qaybaheeda kala duwan, siyaasadda waa siyaasiyiinta, ganacsatada, culimaawadiinka, dhaqaatiirta iyo qaybaha guud ahaan bulshada ay ka kooban tahay. Waana sababta aan mar walba aan u dhahno noo imaada, fikirkeenana waa noo muhiim. Waana sababta iyo saldhigga aanu ku dhisan Cabdiqaad. Hadda Cumar, maxaad is leedahay waad dheertiin idaacadaha kale, ilaan waxaa furan ugu yaraan 50 idaacad magaalada ka furan. Maxaad is leedahay waad dheertiin? Waxaan isleeyahay aragti ahaan ra'yiga adiga adkeentaa inaan meel cidlaan la dhigaynin. Talo kasta oo aad keentaan inaannu qaadanayno oo nu u arkayno waa midii wanaagsan ee dalka iyo dadkaba wax taraysa. Marka waxa aanu ku dhisanaa saldhigaynaaba waxay tahayba wadatashi iyo arrin kasta oo hirgal iyo dalkaba wax taraya inaannu markaa qaadanno. Intaa idaacad walba waa sheegtaa, maxaa kale? Isku duubni, wada shaqayn iyo maxaan ku raadaa daacadnimo ka muuqata howlwadeennada iyo guud ahaan inta shaqada ku bahaysa. Ma jiraa qaladaad laydinku qabsado ama aad gashamaysaa? Bulshada qaybaha aan ku leenahay waa walaalka dhabta ah midka qaladkan ku sheega, saaxiibka dhabta aan leenahayna. Mucaarad iyo muxaafid ketin. Cid kasta oo aan u arkayna inay wax dhisayso waxaan nahay muxaafidkeeda, cid kasta oo aan u aragna inay wax duminayso dhibaato wadana waxaan. Aad baad u mahadsantahay. Waa tahay